magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo waayahan dambe hoy u noqotay diriir colaaleed oo ay buddig u yihiin kooxaha nabaddiidka ah ee qalalaasaha dagaal ka wada magaaladaasi ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ahayd nabad kooxaha wejiyada badan ee dagaalka ka wada magaalada laascanood ayaa jabweyni ka gaadhay weeraradii dagaal ee toddobaadkan horraantiisii ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka somalilan taasi oo sababtay in ay joojiyaan weeraradii dagaal ee ay magaalada laascanood kaga sameynayeen nabadgelyo darrada barakicisay bulshadii rayidka ahayd ee ku noolayd magaaladaasi inta badan laascanood waayahan dambe waxa ay nabadgelyo heshaa maalmaha ay nebaddiidku tamar darreeyaan ee ay ku riiqdaan weerarrada dagaal ee ay ku soo qaadaan difaacyada ciidanka qaranka ee magaalada laascanood maayirkii magaalada laascanood ee la aragtida noqday ee kooxaha nabaddiidka ah ayaa isna maanta u soo jeediyey ciidamada huwanta ah ee ku dagaalamaya gudaha laascanood in ay ka baxaan gudaha magaalada si ay u soo noqoto noloshii iyo adeegyadii bulshada ee kala duwanaa geesta kale ciidanka qaranka somaalilan oo astaantoodu tahay nabad iyo isdifaac ayaa ku sugan fadhiisimadoodii caadiga ahaa ee ay difaaca kaga jireen waxaanay markasta diyaar u yihiin inay iska difaacaan nooc kasta iyo shaad kasta oo ay soo xidhaan kooxaha nabaddiidkaahi maamul goboleedka puntland soomaaliya oo ka mid ah shamacyada siraada colaadda laascanood isla markaana gudaha laascanood hore uga dhex dagaalamayey ayaa mar kale asnaa isla toddobaadka gudihiisa dagaal aanay mahadin ku soo qaaday fadhiisinimada bari ee ciidanka qaranka somalilan iyadoo dagaalkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare xooggan oo isugu jiraa dhimasho dhaawac gaadiid dagaal iyo sanaad milatari oo laga furtay iyo weliba dokumentiyo kale oo muhiima ilaa hadda waxaa ka socda deegaanada puntland abaabul dagaal oo xooggan <imitation> waxaana a qorshuhu yahay in buntland samayso weerar celin labaad oo ay ku doonayso in ay ku jiidho fariisimada adag ee ciidanka qaranka ku leeyahay agaga bari ee gobolka sool ilaa hadda lama saadaalin karo xilliga ay salka dhigan karto nabadgelyadii ay muddada dheer ku naaloonaysay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ka hor intii aanay gulifka colaadeed u soo waaridin kooxaha nabaddiidka ahi ee ay u horreeyaan ismada dhaqanka ee gobolka sool kuwaasi oo ayagu ka gacan taagtay hal kasta iyo jid kasta oo lagu gaadrhi karo isfahamnabadeed cabdiqaadir dacar iyo nimcaan axmed dagaal warbaahinta qaranka magaalada laascaanood